arintii markaan maqalnay saakay waan u yeernay hay'adaha amniga waana wareysanay waana ka wada hadalnay inaysan arintaas soo laalaaban waa ka hadalnay waxaan leeyahay reer walaalahayna koonfur galbeed haddii la yidhaahdo boqorshitada magaaladan degan waxa waaye loogama badna macalinka wuxuu ka dhawaajiyey caasimadii soomaaliya ee muqdisho ayaan aaminsanayno yiri inaan joogno laakiin nagula dhagxaynaya u malaymaynin waa run waay sax wa caasimadda soomaaliya iskale magaalada muqdisho waaye sababtaas ayaana keentay in laysugu yimaado suuro gelisana in gobollada soomaaliya ay intay yimaadaan ay ku ciyaaraan taas ayaa suuro gelinaysa marka taas cidda liinku dhabto inay ku dhiijiso lagama aqbali doono haddii fudaydse ou dhacana haddii ilaah yidhahdo inuusan dhicinaan rajaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo waa run waaye marka magaalada layska maraayo cunug hadduu dhagax bilaabo mid kaloo ka daba tuura la weyn maayo laakiin waa cunugii la qabtaa loona ciqaabaa qofkii dhagax bilaabay qofkii wax bilaabay in la qabtaa loona ciqaabaa ayaa loo baahan yahay waxaan dhahna garoonka gudihiisa wax qoray lalama geli karo arrintaasoon aad iyo aada uga baqaynay haddii dadku qoryaha sito ama bax badaha wata ay gudaha galaan haddii xabad bilaabatay in xabad kale ay dhici karayso taas ayaa keentay in laga mamnuuco waxaynaada arrimaha amniga iyo dadka ciyaaraya amnigooda in la sugo marka reer koonfur galbeed wixii dhacay waa ka xunnahay waxaan filaynana maaha haddii ilaah yidhahdo waxaana rajaynaynaa inaysan arrintaasi soo laaban hadday dhacdo cid wax geysato ama koonfur galbeed hau geysato ama cid kale hau geysato ama galbeed hau ama banaadir hau geysatay waxaan rabnaa qofkaasi dadkaasi inta la qabto inay ciqaab ay maraan laakiin wax baan tuuraynaa waan iska cararaynaa markaasaan fakanaynaa wax la aqbali kara maa taas weye waxa isu kayna keenay arrintaas ayaa keentay waxaa maaragtay inaan isugu yeerno hay-adii amniga oo aan u sheegno inay ka gaabiyeen shaqadooda inaan u sheegno way dadaaleen runtii maxaa yeelay intaasi oo kunoo qofood meel isugu imaanayso in amnigooda safety laga dhigo waad dareemi kartiin culayska iyo shaqada la gelinaayo taasna waan uga mahadcelinaynaa waxaan codsanayaa kolba ilaa iyo xalay ilaa maanta xiriirka kubadda cagta iyo maaragtay hay-adihii amniga iyo maamuladii kale iyo waa laysla wada joogay waxaan codsanaynaa inaan maaragtay habsocoshadii ciyaarihii inay sideedu noo sii ahaadaan wax kastoo dhacana inaan ka gudubno oo xala dhalay laga dhigo maxaa yeelay waxaan raadinaynaa waxay tahay big jar qurxoon oo baxaayo oo soomaaliya ka baxaayo anigu ciyaaraha mararka qaarkood waa jecla maxaa yeelay waa isdhexgalka bulshada waxaad arkaysaa 2016 oo hadda ka dhawaajinaaye madaxweyne shiina uu ka dhawaajinaayey waa markii ugu farxad badneeday ahayd maxaa yeelay inta bulshadii soomaaliya isu timaada in wasiirada ay jaranjarooyinka dhagaxa ay fadhiyaan ay wax kala taageerayaan oo qol walba marka ay maaragtay saacbinayso oo iscelin weynaayo waxay ku tusaysaa marka intaas waxaa laga helaa ciyaaraha ayaa laga helaa marka runtii ciyaar wanaaggiinna iyo akhlaaqdiinna iyo asluubtiinna wayn kaaga mahadcelinaynaa soomaalida waxa waaye waxay tidhaahdaa mar kastaba qofka bini aadamka waa inuu leeyahay dulqaad waa inuu leeyahay maxaa yeelay waxaa rabto iyo waxaadan rabin intaba waad arkaysaa marba haddaad shaqaad ciyaarayso marka waxaan codsanaynaa inaad wixii dhacana aad ku sabartiin wixii dambena aan ka wada foojignaanno aan iswada qaadanno annagoo ka fikirayno bigjar ka bilowday iyo maaragtay ciyaarihii wanaagsanaaye bilowday ee subaxdii alasaydii ay dadku safka u soo gelaayeen ilaa habeenkii ay joogeen ayagoo faraxsan imaan ayagoo faraxsan ay tegaayeen iyaysan hadda maqlin walaalahooda ciyaaraya qayb ka mid ah ayaa ka laabanayso ama diidan waxaan qabnaa macaal wasiir adigoona ka wakiil ah waxaan rabnaa arrinta hadda inaad naga raalli noqotiin ciyaarina ay sii socdaan haddii ilaah yidhaahdo oo aan dhammaystiranno isla dhammaystiranno haddii ilaah yidhaahdo taasna waa codsigaan idin soo gudbinayno wixii kaloo jiran haddii ilaah yidhaahdo xalkooda ayaan raadinaynaa insha allahu marka saasaan rabaa inaan ku soo koobo wiilashii naga dhaawacmana allah bogsiyaan leenahay hadday hadda isbitaalka wax jiraanna inaan ugu tagnaan hadda u soconnaan diyaar u nahay